Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Caawa casharkanaga saddexaad wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oo kala ah sida dukumenti cusub loo abuuro iyo sida dukumenti ama warqad horay aad u qoratay aad usoo furan lahayd iyo sida warqad aad mar walba isticmaasho ama aad ku shaqaysid aad u bengareysan lahayd. Marka si aan saddexdaas qodob aan iskula aragno, waxaan tegaynaa warqadan oo kale. Hadda markaad joogto oo kaleento ayaa waxaad u baahanaysaa inaad dukumenti cusub aad soo furto ama aad abuurato. Marka si aad dukumentigaas cusub u furato aad usoo abuurato, waxaad tegaysaa halkaasay ku qoran tahay file. Markaa filekaas tagto wuxuu ku geenayaa halkan daaqadan ayuu ku keenayaa. Laba option aad samayn kartaa marka, inaad new dhahdid iyo inaad blank document dhahdid. Labadaba hadaad dhahdo waa isku mid, waxaa kuusoo furmaayo dukumenti cusub. Haddadaan la soco dukumentiga aan joogno waxa weeye waa document 1. Hadda blank document haddii aan ku dhufto oo mid kale aan abuurto, halkaas waxay noqon doontaa document 2 ayay noqon doontaa ama warqadii labaad ayay isku bedeli doontaa. Hadda hal warqad aa noo furan, marka halka aan ku dhuftana waxay noqon doontaa warqadii labaad. Sidaa aragto waa document 2. Halkan haddii aad ka fiirisana dokumenti wuxuu noogu qoran yahay iyo midkaan maran oo ah midka hadda aan soo furnay. Sidoo kale waxaad kalood kusoo furan kartaa inaad riixdo control N ama control N inaad isla qabato. Sidoo kale waxaa kugu soo furmaysa dokumenti kale oo cusub. Halkan hadda ay noogu qoran tahay document 2 ama 2na waxay isku bedeli doontaa document 3 ama dokumentiga saddexaad. Marka aan ayadna isla qabano bal control iyo N. Sidaa arkayso halka waxaa haddana isu bedeshay document 3 oo waxaa hadda noo furan saddex warqadood, mid wax noogu qoran yihiin iyo laba maran. Sidaas ayaad kusoo furan kartaa ama ku abuuran kartaa dokumenti cusub adigoo midkii aad wax ku qoranaysid joogo. Qodobkanaga labaad waxa weeye sida dokumenti aad horay u isticmaasho aad wax ugu qoratay aad usoo furan lahayd. Sidoo kale waxaad tegaysaa halkaasay ku qoran tahay file, kadibna waxaad tegaysaa halkan waxaa yaala dhammaan warqadihii aad qortay oo dhan halkan ayay yaalaan. Kuwaana midii aad rabto ayaad halkan ka helaysaa. Sidaasna waxaad kusoo furan kartaa dokumenti horay kugu qornaa. Sidoo kaleento qaab shortcut ayaa jirto oo lagu soo furan karo. Waxaad riixaysaa control O. Haddii aad riixdo wuxuu ku geenayaa halkan, waa isla halkii. Halkan ayuu ku keenayaa, kadibna halkan ayaad ka raadinaysaa warqadda aad rabto inaad soo furato oo warqadihii hore kugu diyaarsanaa ah. Qodobkanaga u dambeeya waxa weeye sida warqad aad u bengareysan lahayd. Dabcan warqad waxaa jirto aad mar walba isticmaasho oo aad ku shaqayso. Si aad marka warqadaas aad horay usoo dhigato ama kor ay kugu soo marto, waxaad tegaysaa halkaas ayadna ay file ku qoran tahay. Kadibna waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay open. Halkan waxaa yaala dhammaan warqadihii ku qornaa. Marka calaamadda yarta ayaa la dhahaa pin. Calaamaddaas hadda wuxuu ku leeyahay pin this item to the list. Listiga kusoo dar oo pin garee filekan ama warqadan. Marka mid walba oo pinkaas haddii aad riixdo waxay aadaysaa kor. Hadda tusaale ahaan imtixaanka fasalka 5aad oo kaleento, haddii aan calaamadda yarta pinka aan riixo oon taabto waxay aadi doontaa kor. Hadda fasalka 3aad baa u koreeya warqadaha halkan yaallo, balse haddii aan midaan riixo calaamadeedaas pinka ayada ayaa kor u mari doonta. Oo mar walboon soo furo computerkayga halkan imaadana warqadaas imtixaanka fasalka 5aad ah waxay noqonaysaa midda ugu koreyso. Aan isla taabano bal. Saad aragto calaamaddaas ayaana hoosta ka martay. Waa warqadaas waa ii bengareysan tahay. Waxay noqonaysaa warqadaha ugu horeeya oo mar walba arko. Haddii hoos u socoto warqado badan baa jiro. Tusaale ahaan ma ogtahay oo kaleento
haddii aan rabo inaan kor soo marsado halkan pin ayaad taabanaysaa kadibna waxay aadaysaa kor bay aadaysaa waxay u tegaysaa warqadii hore ee aan pin gareyste haddii aan kor u yara laabano wakaa imtixaanka fasalka shanaad warqada ayad baa u koreyso ma ogtahay ayaa ku xigta haddii aad rabto inaad ka qaaddo pinka isla asaga baad riixaysaa unpin this item from list ayaad dhahaysaa listiga ka saar oo pin unpin dheh oo pinka ka saar itemka ama warqada haddii aad ka qaadana dee wakaa way ka baxday hadda waxa ugu koreyso ma ogtahay documentiga ay ku qoran tahay oo ma ugu koreeyo sidaas ayaana warqada loo pin gareystaa marka saddexdaas qodob ayaan caawa ku baranay casharkanaga aad baa u mahadsantihiin wabilaahi tawfiiq